wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa in uu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. سيدا الله شاقي من قلادة كسماية وقبل كجبضة هوسي وحامان تكوه جهان وفده وقامن ايو وزيرك قاديد كييدو لستها وضعي حكومة صمع عليها محمد عبد الله صلاة ومار وفده قانا يوحا كمي دا تليها عيد مدى آمي صمي اوضا شدال كيتو بيهايشي وحانا لاوغين وجيدك وفده قان وزير يومار ايا وحا وكمي ديهاي مشرحين تدوني سيني قبطان وقان كمامل كجبلان انك استو انا لاوغين سيدا يوسع مين كارتو شروع دا ايد جين قد قدور شوين كي يحد وداها جبلانا wararka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa in maamulka ay saaki bandu ka dhigeen gudaha magaalada iyagoo diiday dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya intaba socodalka maanta uu ku tagay wasiir Omar magaalada Kismaayo ayaa imaanaya xilli maamulka Jubbaland ay sheegeen maalinta qamista in ay xiriirka u jireen dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana xayiraad ay saareen is socodka masuuliyiinta labada dhinac waa xusid mudan in gudiga doorashooyinka ay waqti dheeraad ah ku dareen diiwaangelinta mashruuciinta kadib markii la sheegay in cadaad iskala kulmeen beesha caalamka oo doonaysa in doorashada Jubbaland ay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah goor horeyna waxaa gudigan lagu eedeeyay inay u xaglinayaan madaxweynaha haatan talada haya ee Axmed Maxamed Islaam Madobe safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhaawacyada kale ee loo qaaday dalkaasi. Libanor Xasan ayaa ka warramaya. Waxaa markii ugu horeysay faahfaahin laga helay xaaladda dadkii dhawaan loo qaaday magaalada Doha ee dalka Qatar ee ku dhaawacmay qarxii arbacadii dhaaftay ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar. Dhaawacyada loo qaaday dalka Qatar oo gaaray 12 ruux ayaa waxaa ku jira gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yariisow waxana galinkii dambe ee shalay halkaasii ku geeriyooday Allaha oo naxariistay Maxamed Cismaan Cali oo isagoo ku dhaawacmay qarxii bartamihii bishaan ka dhacay isgooyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar Cabdirsaaq Faarax Cali oo la hadlay radio kulmiye ayaa markii ugu horeysay uga warbixiyay xaaladda dhaawacyadii loo qaaday Dooxa iyo sidoo kale qaabka ay wax u gaareen gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow bismillaahir rahmaanir rahiim waxa la geeyay sida la socotaan dalka Qatar 12 qof oo dhaawaca oo ku jira gudoomiyaha gobolka aanad oo magaalada inta badan xaaladahoodii aad bay uga soo fiicnaanaysaa ilaa shalay waxa weeye mar walba mar ka dambeysa way sii bedelaysay waxaan ugu soo kordhay kaliya nin qarxii lambar kilometer 4 ku gubtay oo meel patrol ah isagoo agtaagan qarax u dhacay kadibna jirkiisii oo dhan boolkiiba 96 oo maaragtay gubtay ninkaas ayaa maaragtay wuxuu u dhintay dhaawacii u dhintay hadda oo qabtay ka baxday Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cismaan Cali la yiraahdo marxuumka gudoomiyaha ma aad buu fiican yahay gudoomiyaha ilaa shalay ilaa diyaaradda markii la soo daarayay aad bay xaaladiisu isku soo bedbedelaysay marba marka ka dambaysa wuxuu ku dhawaaday hadda inuu asagu uu maaragtay isku filnaado oo maaragtay neefsigiisii iyo isticmaalkii hawada uu ka maarmo haddana qalliin adigu la rajaynayo in lagu sameeyo awgeed ayaa marmar waxaa loo siiyaa supporti laakiin xaaladiisu aad bay u fiican tahay reerkiisii baa u yimid maanta dhan la joogay aad bay ugu farxeen muqaalkiisa iyo sida uu ka fargareeyay waa firir mid caloosha ah kaas oo xamarna waa looga qalay laba firirna halkaana looga saaray midka kalena wuxuu ahaa dhaawac ka gaaray madaxa marka kaasa hadda in qalliin lagu sameeyo insha allah tacaala ay rajaynayaan usoo dhamaata maaragtay baaritaanka dhanka kale waxaa isna galinkii dambe ee shalay ku geeriyooday isbitaalka Hordigan ee Kisdigfeer ee Muqdisho Allah u naxariistay Maxamed Cabdullaah Caaqil oo ahaa yagaasimiye xafiiska xogayaha guud ee gobolka Banaadir marxuumka ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qarxii ka dhacay xarunta dawladda hoose ee magaalada Muqdisho Maxamed ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa laba qof oo laga reebay diyaaradii Qatar u qaaday dhaawacyada kadib markii la sheegay inuusan safar gali karin kulamo lagu xalinayo khilaaf la sheegay inuu ka dhashay gudood ay sameeyeen ciidamada ahlusunna ee lagu daray galmudug ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cabdullaahi Xuseen Cashuur ayaa warkan faahfaahinaya. Wixii ka dambeeyay galinkii dambe ee shalay markii ciidamada ka tirsan maamulkii ahlusunna ee la midoobay galmudug ay la wareegeen garoonka dayurada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug waxaa soo ifbaxay khilaaf hor leh oo dhexeeya dawladda dhexe iyo ahlusunnadii la midoobay galmudug
حق هيشي شبكة ورباهين تكلمية مقدشة أيها شيغيسة إن بلوغ خلاف كانو يهي إن عيدما كترسان دولادة سوماليا لشيغي إن لجين أيو مقالة دوسة مريب هالك أي كبية ديدين هقانا دي أهل السنة تاسنا أي سببتي إن أي سورستا كو سميان لماان دولي ما دي دوسة مريب كغيمان أي مقالة مقدشو سلمي ده وررك إنو هلني أي خلاف كينا أيها شيغي إن عيدما دي أهل السنة أي لشيغي إن لقدر أيو عيدما دا دولادة سوماليا لغهور يمد مشاركي لو قريهي سي اسكوميده اي لاشيغي انو يهي بقولك دولار حريرك لدوان او انو لساميني مسوليين تلاباد دينا اي كسوغان مغالادة دو سمرريب ايا وحاينو شيغانين اي سعدان كلامك لدوان او هرمود كي يهي رزل وزارة حكومة دو سوماليا حسن علي خير هالك لنك كلانا ورجوغو يهي وذات كلاغومك عابم علي المحمود او اه قدوميه اهل السنة اي لامي ذو ذاك المدوك كلاما داس او سعدي الا سقدي دحيا حالي ayaa la sheegay in aanay wali ka soo bixin qodobo la isku raacay oo ah in ciidamada laga qaado garoonka duuradaha magaalada Dhuusamareeb mudabilla ayay socdeen wada hadalada dib loogu dhisayo maamul loo dhan yahay oo yeesha galmudug iyadoona intaas ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Xeere uu isaga gudbay deegaanada maamulka galmudug waxaana lagu madalsan yahay in 5 bisha soo socota ee Agoost magalada Dhuusamareeb uu ka farmo shir dib u heshiisiin ah oo la isugu keenayo ergooyinka kala socda beelaha wada dega deegaanada maamulka Galmudug waxaana hadda la soo wariyay in saaka kulamo kale oo hor leh ay yeelan doonaan xukuumadda Soomaaliya xubna ka socda oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya madax xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale Macallin Maxamuud oo ah wadaadka gudoomiyaha oo ah ahlus sunnadii la midowday Galmudug wadmaasantahay canshuur ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa guul daro waxay kala kulmeen dhigooda iyo aan dhac ciyaar qayb ka ahay tartanka Jan Cup kulanka ayaa ku soo dhamaaday 3-1 oo ay guushu ku raacday xulka qaranka Uganda oo marti ku ahaa dalka Djibouti xulka qaranka Soomaaliya ayaa kulankan la yimi hal gool waxaana u dhaliyo Farxaan Duqo waxayna soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan balse nasiib daro ciyaarta ayaa ugu dambeyntii waxay ku soo dhamaatay 3-1 oo lagu awood sheegtay xulka qaranka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland ayaa war waxa uu ka soo saaray dagaal gobolka Sanaa ku dhixmaray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Cornel Caare Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya Muuse Bixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Karin ee hoostaga degmada Ceergaab ee u dhaxeeyay ciidamada jamhuuriyadda hoggaamiye Cornel Caare iyo ciidamada Soomaaliland madaxweyne Muuse Bixi ayaa sheegay dagaalkii shalay kadib ay degantahay xaaladda deegaankii lagu dagaalamay isagoo xusay inay socdaan dadaal ay wadaan mas'uuliyiinta xukuumadda iyo odayaasha gobolkaasi Mr. Bixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in dib ay u bilaabi doonaan oo ay meel fiican marayso wadahadaladii u dhaxeeyay jamhuuriyadda hoggaaminaya Cornel Caare isla markaasina arintan lagu dhameyn doono jawi nabadeed arintan maanta ka taagan sanaag way dhamaan doontaa saa hore uu sheegay hadii Alla ilaahdo nabad baanay ku dhamaanaysaa wax wali waqti u leeyahay waxa la ilaahay miraha geedka markay bislaadaan iyaga soo dhaca iyo cidina soo goynay dadkana nabada waqti baa la siiyaa qof walba waa dhageystaa waqti bay qaadataa way daal badan tahay laakiin tarad markii dambe iyo waa fiican oo bislaatay ay soo go'i doontaa waanay dhawdahay hadii Alla ilaahdo wax warwaro weyn oo halkaaga jira ma jiro waa lagu dhanyahay odayaal iyo dawlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintan nabadda ay ku dhamaato dhagu xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oo nu wadeynaa annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn in wax wal oo xagayaga dulqaad iyo maaragtay qaboojin iyo gacawaratina waa inaanu u fidino u dulqaadano annagu inta badan dabcino waxaanu raadna dulqaadano keliya wixii sharciga aan la dhaaf karin mooyaan waxaana tahay arrin fudud meel gaaban ay marsaa meel dhow iyaduna insha Allah way noo dhamaan doontaa saaka uu xogay barbaar xisad uu kacday ilaahay mahadi way degantahay imaka saacad arsun arti way degantahay odayaashi tarayaashi ciidamada barasaabkii halkii bay ka wadaan waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo hadalka taasina way ilaahay
deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee ay ku muransan yihiin maamulkiisa Soomaaliland iyo Puntland ayaa waxa in muddo ku dagaalamay ciidamada uu hoggaamiyo jamhadda Colonel Caare iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliland iyagoo dhowr jeer halkaas dagaal ku dhaxmaray jabhadda uu hoggaamiyo Colonel Caare ayaa ah ciidamo ka soo goostay Soomaaliland kuwaas oo dhanka iyo Puntland u goostay warka subaxeeda cadu kulmiye ayaa dowli dhageysanaysan dhageystayaal Afayeenka aqalka Kongreeska Nancy Pelosi ayaa madaxweyne Trump waxay ku eedeysay weerar takoor ah kadib qoraal uu madaxweynuhu ku qoray Twitter-kiisa kuna saabsanaa xildhibaan ka soo jeeda Afrika. Trump ayaa weeraray wakiil ka tirsan Dimuqraadiga iyo magaalada laga soo doortay. Madaxweynaha ayaa magaalada waxa uu ku tilmaamay meel wasaq ah oo qashinka iyo cayayaanku buuxaan, waxaana uu hadalkiisa ku daray in mudanaha ka tirsan aqalka wakiilada oo cambaareen joogta ah la beegsanayo sida loola dhaqmo muhaajiriinta ka soo galay xadka Mexico. Golaha uu ka tirsan yahay ee Kongreeska iyo afayeenkooda ayaa si wada jir ah u cambaareenaya madaxweynaha iyo hadalkiisa ay u arkaan midabta koorka. Mar kale ayuu lugaha la galay mashaqo siyaasadeed madaxweyne Trump kadib markii uu toddobaad ka hor sidan oo kale u weeraray afar gabdhood oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Ugu dambeyntiina dhageystayaal diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa ay magaalada Vienna kula kulmi doonaan dhigooda ka socda dalka Iran. Diblomaasiyiintan ayaa maanta ka wada xaajoon doona sidii loo badbaadin lahaa heshiiska nukliyeerka Iran ee 2015-kii. Xasaradda gacanka ayaa cirka isku sii shareertay sanadkii la soo dhaafay kadib markii madaxweyne Trump uu ka baxay heshiiskii taariikhiga ahaa ee nukliyeerka Iran. Heshiiska nukliyeerka Iran ayaa dunida jahwareer badan ka abuuray oo xukuumadda Washington ayaa Iran dib ugu soo rogtay cunuqabateen ay ku ciqaabayso. Cunuqabateentaasi ayuu Mareykanku uga gol lahaa in uu ku wiiqo awoodda dhaqaale iyo dakhliga Iran soo gala. Iran oo iyaduna ka falcelisay cunuqabateenadaasi ayaa sare waxay u qaaday uraniumkeeda